qaar ka mid ah culimada waaweyn ee somalilan ayaa dhagax dhigay masjid cusub oo laga dhisaayo degmada togo jaale ee gobolka gabiiley. Masaajidkan ayaa lacagta ku baxaysa waxaa ku soo deeqay laba haween ah oo degan kana mid a jaaliyadda somalilan ee dalka sacuudi arabiya, kuwaasi oo ku soo deeqay lacag gaadhaysa $15,000 oo ay ugu talagaleen dhismaha masaajidkan. Culimada somalilan ee masjidkan dhagax dhigtay oo uu ka mid yahay sheekh aadan xaaji maxamuud aadan shiro iyo culimada kale ee wehelinaysay ayaa lacagtaasi si toosa ugu wareejiyey shirkadda masaajidka dhisaysay, iyagoo halkaasina kasoo jeediyey hadallo munaasabaddaasi ku wajahnaa. Waxaynala joogaa sheekh aadan oo culimada waaweyn ee waddanka ah. Sheekh aadan oo waxa weeyaan hawsha masaajidka wada hirgelintiisa ayaa waxaa ku soo dhoweynayaa: man banaa lilaahi masjidan walow ka misxa fiqidaatin libaydiha bana allahu lahu baytan fi ljanna. Xadiiskaasi wuxuu ahaa ninka ilaahay dartii masaajid uu dhisa, walow ka misxa fiqidaatin libaydiha, qof shimbireed in laegna ha noqday ilaahay guri buu jannada uga dhisa. ninkii maanta dhulka bixiyey waa dhintay, laakiin waxa weeye subxaana allah, caruurtan 720 xufaada ilmo ka mid oo xaafidii markuu ku tukado intay laga helaya baarka lahu fiik. waxaan halkan uga ducaynayaa foosiye cali hayaan iyo fahiime ismaaciil iyo hooyadood malka faarax cabdi oo ay u soo bixiyeen masaajidkaas 15,000 ee aa soo dirteen. culimmadii waa kuwaasi waa nala taagan yihiin. injineerkii dhisay waa kan aa arkaysaan. 15,000 imika ayaanu ku wareejinaynaa insha allahu tacaala. qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa iyaguna ka mahadnaqay hirgelinta masaajidkan. ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo xaajigii dhintay madarasadan bixiyey iyo dhulka masaajidka laga dhisay adeerka ayaa xaaji axmed xuseen kooshin. waxaa kale oo ilaahay khayr inuu siiyo aynu ugu ducaynaynaa sida culimmaduba yidhaahdeen labada hablada sacuudi arabiya jooga ee sheekha lacagta usoo dhiibay, sheekhuna uu ku wareejiyey injineeradii iyo magaaladii culimmadii masaajidada magaalada mas-uulka ka ahayd. waxaan mar labaad iyadana mahadnaq u celinaynaa walaalaheenna muxsiniinta ah ee halkan gartay inay masaajidka inooga dhisaan. waxaan leenaha ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka allah idinku daro, ciddii aad u bixiseene hooyadiin ahaydna ilaahay subxaana wa tacaala fardoosiyo jannada ha kaga warabeen ugu ducaynaa. masjidkan ayaa waxaa ku yaalaa dhinaca xuduudda somalilan ee magaalada wajaale, waxaana laga dhisayaa goob ay dadku aad ugu badan yihiin isla markaasina ay ku yaalaan madrasada waaweyni, taasi oo la filayo in ay si buuxda uga faa'iidaysan doonaan masaajidkan.